dawladda Soomaaliya ayaa digniin ku aadan Al-Shabaab waxay u dirtay dadka baraha bulshada isticmaala. Tallaabadan ayaa dawladdu waxay ku sheegtay in warbaahinta iyo guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada laga doonayo inay joojiyaan wararka Al-Shabaab iyo in sida hadalka loo dhigay loo sameeyo dacaayad. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay qayb ka tahay dagaalka dawladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Sidaas daraaddeed, dawladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dawladdu u gaartay, qaybo ka midu ay fuleen, qaybna ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xiriirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dawladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dawladeed ay gaartay, waxa ay maalmihii la soo dhaafay bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48 saac la soo dhaafay, waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida applicationada ay argagixisadu isticmaalaan, iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaydyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayn insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Dad xogogaal ah oo arrimahan u dhuun doonqula oo ku sugan magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka HBN balse ka gaabsaday in magacooda la xuso xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa waxa inuu xaqiijiyeen in bogogga la xiray qaarkood ay ka mid yihiin kuwa ay iska lahaayeen wariyaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo wararka kooxda ku fidin jiray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo la weydiiyey su'aal ku saabsaneed Sheikh Xasan Daahir Awis oo had iyo goraale Facebook-ga si toosa u soo galay islamarkaasna ku baahiyo aragtidiisa iyo mabda' uu aaminsan yahay, waxa uu sheegay in arrintaasi la joojiyey hadda kadibna aan la ogolayn in arrimo caynkaasi lagu isticmaalo baraha bulshada, iyadoo isagoo sheegay inaan loo samayn karin dacaayad sida uu sheegay kooxda Al-Shabaab. Dawladda Soomaaliya ayaa ku celcelisay in dagaalka Al-Shabaab ee hubaysan sidoo kale lagu darin doono dagaal xagga fikirka iyo aragtida ah, kaasi oo ay sheegeen in loo mari doono dhanka warbaahinta. Tanina waxay u muuqataa in tallaabooyinkaasi ay qayb ka tahay oo la doonayo in lagu dhimo wararka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo inta badan dawladdu u aragto inay yihiin warar dacaayad kooxda loogu sameynayo. Warbixintan intaasi ha inoo joogto. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dadka nagala socda dalka UK waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan wadamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhaweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa websaytka www.safariremit.com. adeegu ka geli kara mobilkaaga ama laptopka. Xawaaladda Safari Remit waxay ka diiwaangashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteenu waa Safari Remit.